بسم الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحبتي دقالي اي كوحنا ينتب جانك في سبيتشي يقفل بفي دوان كارو لما انت كل جنيد الكين ولا ليه قالي انجع الله يوحنا نكسر دوان اي سمراجة دار اليوتيوب جانل دار الفيس بيج انتبا اصحابي اللي سلوه صحبتي نقع صب اي كوح سب اليوتيوب جانل كين فيس بيج كان مقالدا يولي برام شدين ولا شيء دا امرال كيك صوماليات حدي تامر كوغور ريسي طرق سوفي دوس كان مقالدا يولي برام شدين اما هرون او قد كيسي انتا داركتي عنا طول مرتي ان شاء الله وحنكا عصانينا تشانلك سو سبسكراب كريدو سيدو كان البالك فرطو سيدا السيلة ميدان هات فيسبوك بيج كسول لا كريسو سونا فعلو كريس ان شاء الله ودي لان مو حدا موضا اسم راقي انيقا اسم راقي اسماشي او قرايات يو سوشال ميديو ورن اقل سو حرير كريس حتى وبسيت يعنا تدسينا ان شاء الله ودي لان مو ان ولا لهي قو سيدو كان وحنكا عصانا في دو سي شير كريسان لا كريسان ان شاء الله ودي لان مو لا كرينتو حين نيسا حيسان تدبضان يسيار كان اوكي ان اصحابي سيادان كوبل نصانين waxaan ku balansanay inaan video sameeyno usbuucla ah usbuuciba hal mar at least usbuuciba hal mar inaan in ka soo war doono maadaama aan aad u mashquul sanahay runtii insha Allah hadii aad macaaw video ugu wax ku saabsanaa doona video ugu wax ku saabsanaa doona insha Allah hadii aad macaaw in green card lorry siyaad ogsoonti waxa loo dhawaaday xilliga la apply gareysa laha waa tartaray maxay ugu dhacay in waxa ogsoonti in lagu dhawaaday xilliga la apply gareysa laha okay marka shuruudaan ka hadleyna waxyaaban idin sheeg doona insha Allah wadi laadmo en marka waxa la soo dhawaa xilligi en la apply gareysan laha ama la xareysan laha ayaa soo dhawaatay insha Allah wadi laadmo waxa la shaacin doona xilliga la apply gareysan haya 15 ka bishan ila 20 ka ayaa looga doona marka la shaaciyana video ayaan ka samay doona insha Allah wadi laadmo waxaan u jeedaa xilligu waa iska macluum oo wax la iska yaqaan waay oo badanka waxa la xareysta bisha 10aad ila bisha een koobi tobnaad afar usbuuc oo kamid ah laakiin afarta usbuuc meeshii ku aada yani aan la aqoon waxa noqon karta bilaawga October ay bilaabo karta waxa bilaabo karta ee dhamaadka October oo bisha tobnaad marka xilli ku soo aada yani aan la aqoon laakiin inta soconaa waa la yaqaanaa waa afar usbuuc ee laakiin bilaawga taariikhda uu bilaabanayo iyo taariikhda uu dhamaanayo lama yaqaan way fahantay soo ma marka sababta aan idin leeyahay een xilligu bilaabanayo lama yaqaan waa sidaas maalinta umba la aqoon maahane inta soconaa waa la yaqaanaa waa afar usbuuc een bilaha uu ku dhex jiraan waa la yaqaanaa laakiin insha Allah hadii aad website-kan ayaan isha ku heyn doonaa waan idin soo socodsiin doonaa insha Allah hadii aad marka saas ayuu noqonaysaa 15 bishaan la ogaa doonaa ilaa 20 bishaan ayaa waxa la ogaa doonaa 5 Soomaali ayaa waxa la ogaa doonaa xilliga la apply gareysanay okay shuruudihii maxaa iska bedelay sidaad ogsoontihiin shuruudaha waxaa ka mid ah inaad qofku u baasaboor haysto waxaa ka mid ah qofku inuu high school uu haysto shahaada high school uu haysto ama laba sano khibrad shaqo uu haysto dhanka shuruudaha waxaa ka mid ah shuruud maba guurguurtaba oo waxa waa qofku inuu waa inuu baasaboor haysta baasaboor diyaar dhanaysan oo Soomaali oo kale joogto hadda iska si apply gareyso oo macnaha maxaa lahay muddo yar waa lagu heli karaa waan ogsoonahay baasaboorka Soomaaliga haddaad haysato waa caadi dhima laha dadka haysta baasaboorada temporariga ah sida kuwa qaxootiga oo kale waa caadi waad ku apply gareysan kartaa ayagana marka inaad baasaboor haysato baasaboor number ah meeshii gelisa aad haysataa waa muhiim la soco hayaa hilmaami okay sidoo kale waxaa muhiim ah haddaad caruur haysato baasaboor ayaga laga marabo laakiin sawiradooda inaad haysato waa muhiim okay sidoo kale waxaa muhiim ah haddii aad macnaha maxaa la xaas tahay in macnaha maxaa la qofka xaaska soo kala laba qof oo isqaba ayaa jiro wiili gabar wiilka haddii uu macnaha maxaa lahay principal applicant yahay oo qofka ugu horeeyo information kishanayo u yahay oo qofka sheeganaya haddii uu yahay inuu qofkaasu sawir heesto waa laga maarmaan laakiin qofka la sheeganayo ama xaaska ah uma baahna sawir waxaana jirta laba fursadood meeshaas laba qof oo isqaba haddii aad tihiin marna adiga ayaa xariisanaya oo qofka kala sheeganaya haddana qofka kale ayaa xariisanaya oo qofka kale sheeganaya marka laba fursadood ayaa meeshaas taala mar xaaska gabadha xariisanayso oo wiilka sheeganaysa marna wiilka xariisanaya oo gabadha mar wiilka xariisanaya oo gabadha sheeganaya marna gabadha xariisanayso oo wiilka sheeganayso qofka wax sheegana waxa la yiraa principal applicant qofka kalena waxa la yiraa drafty ayaa jira oo waa qof la socda caruurtana aad ayay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed kuwan baraarugsan caruurta haddaan ka taga ka waran oo kuleeya markaad Mareykanka imaato haddii uu kuu soo baxo caruurta ma sheega karaysid haddii aad markii horeba qarisay sababta aad u qari karin waxaa mar horaba noo sheegtay inaadan caruur lahayn xaqiiqi imaadeen hadda caruurta ayaa ciso oo dhalashadiina ka horreysa xilliga aad wax reysatay ka horreysa marka laga yeeli maayo ha ku dadaal ha ku daalin marka waxay noqonay inaad caruurtaadii qariso adoo Mareykanka jooga haddaad caruurtaada maanka ku haysa inaad u dacwooto ha ku fikirin haddii kale waxaa halis u galaysaa
in macnaha maxaa wadanka lagaa tarxiilo wadamada waxaa lagaa tarxi wadanka maraykanka waxaa kamid oo kale qofka oo green card loo ririgo kale ku yimaada ama diversity fiisaha waxaa layidhaha ku yimaada ama dhiifi ku yimaada shuruudaha waxaa kamid a qofku inuusan public charge noqon public charge waxaa layidhaha dawladdu inaysa macnaha usan waxa uga baahan uusan dawladdii ku noqon inaad lacagtaada wadato inaad isku tashanayso in lacagahaada isku taagayso qof ku caawinayo dhaqaale ahaan meelaad seexato kaa caawinayo inaad leedahay wa dad xaas iyo family leedahay qofkaa caawinayo inaad leedahay wa insha allah hadii laadimo su-aalihiina waa ka jawaabi doonaa marka hadduu qofku been sheegana waa lamid waxaawaaye public charge oo kala noqota ama waxaawaaye qof been loo ah noqota dib ayaa lagu celinayaa ama macnaha maxaa waxaa lagu adkeynaya dhalashadii aa lagu adkeynaya ama citizenshipki wadanka basaboorkiisina ashaa lagu adkeynaya marka wax walba oo aada meeshaas dhigtaa wax xaqiiqaha ku noqdaan caruurtaadana ku rid meesha haddaad rabti waxaad dhihi kartaa marka aad DS260 aad buuxinayso caruurta ma wadaayo ayaad dhihi kartaa waan dhalay caruurta way ii joogaan laakiin ima raacayaan ayaad dhihi kartaa marka caruurta iskasii diyaarso waxa la yihahda sawiradooda waxooda iskasii diyaarso aad fahan sooma marka saas ayay noqonaysaa insha allah hadii laadmo green card lori waxba iskama bedelin waa shuruudo waa sidii waa inaad high school haysataa ama 2 sano khibrad shaqa aad haysataa sidoo kalena waa inaad basaboor haysataa khibradda shaqo iyo labada khibradda shaqo iyo macnaha maxaa laahay shahaadada dugsiga sare waa isku qalmaan waa la isdhaafi karaa mid uun inaad haysataa laga rabaa khayr badan ayaa asxaab idin dhaafay insha allah hadii laadmo waa idinku dheerey ayaan u malaynayaa laakiin runtii aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aada muhim ayay muhiim u tahay in macnaha maxaa ladhahay qofku uu diyaar garoobo oo basaboorka diyaarsado basaboorka markaad diyaarsanayso runtii waxaa jira barnaamij oo lagu fiirfiiriya jiro laakiin barnaamijka try and errorka ah oo lagu fiirfiiriya wax kaaga wanaagsan inaad macnaha maxaa ladhahay meel tagto dad khibrad u leh ama takhasus u leh oo dadka sawirada ka qaado ayaa jiro marka dadkaas u tag insha allah hadii la aadmo oo weydiiso waxaad tiraahdaa waxaan u baahanahay sawir and green card lori aan ku xareysto marka iyaga ku qaadayo yaqaana mid kale sawirku waa inuusan ahaanin ama uusan ka badan 6 bilood hadduu ka weyn yahay da ahaan tusaale o kale waxaad qaaday oo kale sanadkan bilowgiisii january oo kale qaaday lagaama ogolaanayo marka sawirku waa inuu yahay sawir ilaa lix bilood ah oo calashaan 4 bilood gudahood la qaaday 3 bilood gudahood la qaaday 2 bilood gudahood la qaaday green card lori marka waa real dad badan waxaan arkaa dhahay masaxa oo calashaan videoskii arkay soo weydiinaa ma green card ma la apply garaystaa beenaan umaleynaya been wax layidhah ma jiraan green card lori waa wax la apply garaysto sanadkaana waaba noo furayaaba si obina haddaan soomaali nahay ile waa la qaaday wixii la dhahay cunaqabateyntii donald trump nasaare waa la qaaday mar hore marka cid walba ayuu u furan yahay marka laga reebo wadamadii laga reebi jiray sida bangladesh oo kale iyo ingiriiska oo kale ingiriiska looma ogol inay ku imaadaan sababtaan loogu ogolaanayna waxaa waaye fursado kale ayay haystaan midda kale waxaa la fiiriyaa numbarka dalkaas ka yimid ayaa la fiiriyaa wadanka maraykanka ku yimid barnaamijka haddii number waxaa malaynaa ay ahaayeen 50,000 oo qof haddii ay yihiin tusaale oo kale waa laga joojiyaa marka soomaaliya hadda waa la ogol yahay shuruudaha hoose iyo waxyaabaha kale insha allah hadii laadma ogoli doonaa marka la shaaciyo videoga aan soo sameeyo ayaan insha allah hadii laadma ugu hadli doonaa laakiin hadda waxaan idinku sheegayaa in barnaamijka xilligiisa la gaari rabo insha allah hadii laadmo aada sawirada sii diyaarsataan aada caruurta sawiro ka qaadaan aadnan caruurta dhihinin calashaan single aada meesha ku qoran waayo single haddaad meesha ku qorato dib caruurta uguma dacwoon karaysid xaaska uguma dacwoon karaysid waxba ma qaban karaysid hadda iska sheego DS260 markaad buuxinaysan waxaa tiraa waan ka tegaya kheyr badan ayaan idhaafay insha allah hadii laam diyaar garow wanaagsan isku imaad kale iyo video kale intaan ka gaarayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu